halka guri ba ah. Waraaqo ayuu dulduulayaa, halbeegyadii ayaa la taagayaa, camalna waa la halbeegayaa. Foolashu waa ay hoganayaan, qalbiyadu waa ay cabsanayaan, jirarku waa ay gariirayaan. Adiguna waa aad mashquulsan tahay oo garanmaysid wax lagugu faa'idi doono. Ma wanaagaaga ayaa badan mise xumaantaada? Waqti lagu guda jiro ilbiriqsiyadani, laga shalaynayo tagtadii, lana moogan yahay timaadada, xilli ay malaa'igtu u dhawaaqayso dadka jannada gelaya, si gaar ahna kooxda ugu horeysa ee gelaysa, adna aad maqlayso. Dambiyadu ay culus yihiin, waqti ay ka horeyso xisaab dhiire. Dambiyadu ay culus yihiin, kulkuna uu daran yahay, ayaad hal mar maqashay iyada oo lagu dhawaaqayo. Waa adigaa soo baraarugay ee rumaysan la dhabaqa baxaya. Naftaada waxaad ugu sheekeynaysaa talow dadka jannada galaya ma ka mid ah. Iyaga iyo aniga maxaa iska kaaya galay? Sidee ayaan ugu mid noqonayaa shuhadada, kuwa Ilaahay ka baqay iyo samafalayaasha? Mar kale ayaad dhigaha taagtay, mise waaba adiga ruuxa loo baaqayaa? Waa magacaaga kan la yeerinayaa. Malag ka mid ah malaa'igta ayaa gacanta ku soo qabtay isaga oo leh, guri ayaad ku leedahay halkaa, ma guriga jannada ku dhex yaalaa? Aniga ayaa iska leh miya, sidee iyo goorme ayaan yeeshay? Adiga oo xasuusanaya noloshaadii adduunyo, ayaad weydiimahan la boobtay naftaada. Adigu kama mid tihid shuhadada ku soo dhintay jidka Ilaahay? Kama mid tihid kuwa ka baqay Rabbi ee u caabuday sidii oo ay arkayeen? Waxa aad ahayd addoon dhacdhac badan oo mar dambaaba, aminka lana karkaarka weydaartaa. Adiga oo dhex mushaaxaya fikradahaagii hore, xasuustaadana dib ugu celiyay noloshaadii adduunyada, ayaad ku baraarugtay adiga oo hortaagan gurigaaga, gurigaaga jannada. Waxa uu ka samaysan yahay jaajuur dahab ah iyo mid kale oo lacag ah. Sibirkiisu waa miski, ciiddiisu waa saxfaraan, bataaxdiisuna waa lu'lu, yaaquud iyo marjaan. Huga jannadu ma duugoobo, sidoo kale weligaa dhalinyaro ayaad ahaanaysaa. Guriga iridiisa waxaa ku qoran salaadihii sunnaha ahaa. Haa, sidaa waxaa inoo sheegay Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waana kii lahaa. Maalinkii iyo habeenkii qofka tukada 12 rakacadood oo aan waajib ahayn, guri ayaa loogu dhisaa jannada dhexdeeda. Xitaa haddii aad tukato maalin keliya, guri ayaa lagaaga dhisayaa jannada, kaas oo kuu doodi doono. Sidaa darteed, magacaaga waxaa lagu daray dadka degaya jannada. Guri ayaad ku leedahay halkaa, Allaha naxariista badanna dayici maayo addoon jannada dhexdeeda ku leh guri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ugu cadaaladda badan, isaga laftiisa ayaa cadaalad ah. Adiguna waxa aad awoodaa maalin kasta inaad guri ka dhisato jannada, bal suurayso iyada oo lagu xisaabinayo. Kitaabkaagana lagu qoray waxa aad leedahay 100 guri oo ku dhex yaala jannada. Jannada waa aad galaysaa, waayo waxa ku xisaabinaya Allaha naxariista badan. Waxaa la yiri salaadaha sunnaha ah laguma dhisto guri adduun, laakiin waxaa lagu dhaxlaa mid ku yaala jannada. Salaadaha sunnihii waxa ay kala yihiin 2 rakacadood oo ka horeeya subaxa, haddii aad ka gaadhi weydana salaada kadib ayaad qaleyn. 4 duhurka ka horeeya iyo 2 ka dambeeya, 2 maqhribka ka dambeeya iyo 2 cishaha ka dambeeya, ilaa aan ka jeclaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisu qudsi ayuu ku leeyahay, addoonkayga iguma soo dhawaado shay looga kala gacel badan yahay xaggeyga wixii aan ku waajibiyey. Addoonkayga kama tago inuu igu soo dhawaado sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Haddii aan jeclaadana, waxa aan u noqdaa maqalka uu wax ku maqlayo, aragga uu wax ku arkayo, gacanta uu wax ku taabanayo iyo lugta uu ku soconayaba. Haddii uu weydiisto siiye oo siiye, haddii uu imagangalana magangeliye oo magangeliye. Ma awoodid ilaalinta sunnayaasha ay ka mid yihiin salaadaha sunnaha ahi ilaa aad jeclaato salaada, kana gudubto marxaladda gudashada waajibaadka oo aad u gudubto heerka cibaada jeceylka. Xasuusinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maalinlaha ah, barashadiisa iyo sidoo kale qaadashada sababaha keena khushuucda ayaa ku gaarsiinaya maqaamka cibaada jeceylka. Sidoo kale salaadaha aad u adeegsato, hab iyo hanaan aad ku maareyso dhibaatooyinkaaga maalinlaha ah, wax kastoo ay yihiin iyo inaad aragto natiijooyinkooda, ayaa qalbigaaga ku weynaynaya qiimaha salaadaha, kuguna riixaya sunaysiga. Sunayaasha oo aad ku dadaasho ayaa kuu ilaalinaya salaadaha waajibaadka ah. Haddii aad sidaa fasho, naftaada iyo shaydaanka bawado ayaad iska marisay. Waxa aanad ka diiday inay ku dhaafiyaan salaad waajib ah, waayo waxa aad hordhigtay dhadhaar adag. Waxa ayna ku dadaalayaan sidii ay ugu horeynta ugu soo tilaabsan lahaayeen sunayaasha. Amin kastoo aad gaashaan ka dhigato salaadaha sunnaha ah,
waa mar walba ay jabaan labadooda cadaw xilli kasto ay balaadato boqortooyadooda salaaduhu waa mar walba aad muqooniso labadooda cadaw hadii ay ka gabadaana kusoo habeysan maayaan ee abshir oo halgan kana wad mahad oo dhan waxa iska leh allah ka yeelay jidka loo marayo jaceylkiisa mid cad oo u fudud qofka doonayo inuu qaado hadda waxaan ka doonayaa inaad soo jeediso qalbigaaga si deganna u fikirto wali ma is horkeentay macnaha iyo miisaanka uu leeyahay jaceylka alle waxaan ka filayaa sidii dhaqanka ku ahayd inaanad weli i fahmin hadalka aan ku leeyahay maaha mid caadi ah ee bal sabiro allah ay gacantiisa ku jiraan wax kasta oo ku jeclaanaya tan iyo bilowgii awuurka dhulka dunida waxaa soo maray boqoro waanay socdeen dad ayaa hodmay halka kuwa kale ay ceeroobeen waayaha adduunku sida ayuu isku soo gedgediyey qaranno ayaa tanaaday halka kuwa kale ka tasoobeen ilaahay oo keliya ah boqor hodan mabaahdaha loo wada baahan yahay koryeele iyo hoos dhige sawiro adiga oo la dhaqmaya inta aad nooshahay cid keliya oo aan isbedelayn ciddaasi waa ilaahay subxaanahu watacaala mar kale suurayso ilaahay subxaanahu watacaala oo ku jecel haddii uu ilaahay subxaanahu watacaala ku jeclaado waxa kale oo ku jeclaanaya ehelka samada iyo kuwa dhulka suubanuhu nabadgeliye naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu jeclaado qof jibriil ayuu u dhawaaqaa isaga oo ku leh alle waxa uu jecel yahay hebel ee aadna jibriilow jeclow jibriil ayaa jeclaanaya kadibna wuxuu isna u dhawaaqayaa ehelka samada isaga oo ku leh ilaahay subxaanahu watacaala ayaa jeclaaday hebel ee idinkana jeclaada ehelka samada ayaa jeclaanaya intaa kadibna jaceylka ayaa loogu soo dejinayaa arlada guudkeeda haddii uu ilaahay subxaanahu watacaala ku jeclaado waxa uu ku siinayaa xasilooni xasiloonidu waa xaalado isugu jira raali ahaansho liibaan rajasan awood kalsooni nafeed iyo aragti badqabta oo saxan xasiloonida ayaad ku baraaraysaa haba aad weydid wax kastee la-aanteedana waa aad ku hoogaysaa haba aad haysatid wax walbe haddii uu ilaahay subxaanahu watacaala ku jeclaado waxa uu ku siinayaa raali ahaanshaha oo ah jannada ifka marka uu alle ku siiyo raali ahaanshihiisa wax kastaaba ay quruxsanaanayaan haddii aad weydana adiga iyo liibaani waa aad kala dheertihiin waxaa badan hantiilayaal u daashaday welwel iyo walbahaar sidoo kale waxa aan la kulmay dad kale oo ah qaadama dhergaan oo haddana farxadda iyo wanaagga ay haystaan haddii loo qaybin lahaa dunida oo dhan ay ku filnaa lahayd waxa kale oo aan la kulmay koox yar allaha siiyey hanti badan kuwaas oo naftooda iyo cidda ku xeeranba farxad geliyey oo wax ka siiyey qanaacadu waa tiir aasaas u ah isku dheelitirnaanta liibaanta iyo quruxda nolosha ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu ku jeclaado waxa uu ku siinayaa xikmad marnaba ha ka argagixin musiibooyinka kuugu dhacaya sidoo kalena ha ku degmin galadaha rab ilaahay subxaanahu watacaala duqdan waxa uu siiyey murti iyo xikmad kadib markii ay ka gubatay beerteedii sidoo kalena ay weyday wax kasta oo haysatay samada ayay fiirisay iyada oo dhoola cadaynaysa waxa ayna tiri waxa aad doonto samee adiga ayaa i quudiyee dhanka kale ilaahay subxaanahu watacaala ayaa murtidiisa ka qariyay ninkii beeroolaha ahaa ee isaga oo la doodaya saaxiibkii ku yidhi ana aksaru minka maalan waa cazu nafara aniga ayaa kaa adduun iyo ehelba badan waaxiidu bisamarihi fa asbaxa yuqallibu kafeyhi calaa maa anfaqa fiihi wahiya qaawiyatun calaa curuushiha wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada mirihiisa ayaa la koobay waxa aanu ahaaday mid gedgediyey sacabadiisa kana murugaysan wixii uu ku bixiyey beertiisa waa ay habanaysaa waxa aanu leeyahay hooggeyga ee maxaan rabbigay ula wadaajiyey cid uun jeceylka ilaahay subxaanahu watacaala ka dhiga aasaaska noloshaada waayo cid keliya oo aad la dhaqanto daacadna u noqoto ayaa suubinaysaa dhammaan qaybaha kala duwan ee noloshaada oo dhan jeceylka ilaahay jeceylka rabbi subxaanahu watacaala waxa uu ku xiran yahay jeceylka salaadaha mar kastoo aad jeclaato salaadaha waa mar walba oo isaguna ku jeclaado ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay addoonkaygu kama tago inuu iigu soo dhowaado sunayaasha ilaa aan ka jeclaado